كونكان آدميغا جوغا قفكستا كربادي سيو كسكيسو هلا ياهو دادكوا كلمان هدي آد كلو لاتو هلا بودين كشه كالنتا دكا قادو دادكوا كلمان ويحي كلوان اكسن قاربا كوهانا يه هكا سومين دقايستي دادكوا كلمان انتا سوا كفتن واني مركن نكسو دوادا حبنتي كلمان دالي يارا سوماليات دالاتو داواقا دولكودا اياي ديبسادين جيكي او دالين يرد سوماليا دو انو كتغو ني ميشي او كورنه جيكي دالين يرد سوماليا دو تومن اسا ديدي دالين يرد لغة دهايان جيكي ايو غو آنسدين او دالجو ادتجو ادين تيو ادو واحك دولي انو كوريان جيكي غو آنسدين او جيكي دالين يرد واي حال كودكشون ماي هاي هادي مليين ميدو ملايين داماتو منافق ششي نما مولي ماي اي مالين تي ارنغو ريد ماي لياب سنة تومن إسا ديدي دالين ير واغا جرين حانو هاتك بادنو وانا كا اغوان بادن ير روغان دمير كي حاناس لهاي حاما بلي ميجر سروال جبا كدو ديو هاي سروال كار ريوو كفادي هان ورنية ورمو كي دشاي تبا كمي مالتا دالين ير سوماليا والود بالدك مدعوين على سوماليا نا asoo lugayna oo u wax dhiga u wax dhalinyarada maanta waxa ay u qaybsameen mid tahriiba mid isbaarrigta mid isqarxiya iyo mid mood marka dhalinyarada sheegaysi garmo dhamaatay waa soo taagan yihiin hadii malyan meedo malaayiin dhamaato munaafiq shishe yana maamuli maayo warne yani kelma qasiid u akhriya adar waa 18 kii may maalinta ugu weyna Soomaaliland xuso weeyaniyo waa maalinta aan xurriyadda qaadanay aan gabigeyga wada kala qaadnay dhalanayba saddex maalmood baan adar ka dhiman oo laba gaarin wali ee wareer anigu baral tarsan iniyo war dadka beenta ka daaniyo 18 kan may waa maalinta nadaafada qaatum isteed ay ugu magac darsadeen say wax ka yihiin war aad war ma isina 18 kan may waxa lagu xusay qarax aad weyn asayasha wuxuu ah qaraxasi qarax la fashilay oo laga hortagay markay ciidamadu qabteen baabuurka qarax siday iyo balaayadii waday dadkana laga fogaayo la yiri ka dheeraada baabuurku waa qarax xirbaay markaas kadib buug buug qabshala la qaba baadi sayirti baabuur war xilmaan la sheegay inay 100 ku dhaw yihiin ayaa ku shiray Nairobi dalad wax la lahayna waa samaysteen war aad dalad tii qaraxda laga galaamay ama tii oo roobka laga duugashanay waay warniyo filinimada la jaraynaysa kala fogaawe shay tabaka meega bay ku soo beegeen maanta dhalinyarada Soomaaliya waxa ina yiraahaan waxaan sameeyna dalad aan ugu magac darnay horo socod xidiga yaa gudoomiyaha meel gaar loo doortay Cabdirashid Xidig maraadkooda lana waxa maleenaya meesha aan loo baneeyo anaga rabnay waana soo dhaweynayna anaga mucaaradii mowshin wixii wada wariyaar ahayn wariyaar ahayn war ma haysiine waxa dhacay tii ugu weynayd ceebtii Watergate ayaa Soomaaliland ka dhacday nin ciidanka oo sarkaal ah ayaa la fashiliyay kufsigiisii markaas oo asaguna sidii xabashida ayuu inta cirka iska soo laalaadiyay ayuu isdilbiray marka wax ka dhici jiray Soomaaliland ma ahayn marka ninkaasi dhaqan xumo weyn ayuu ku soo kordhiyay jamhuuriyadda Soomaaliland adeer marka waa barxuun khaldan subhanallah brother masiilaya isdilbiray beerka lagu dhufay war anaga habaarin madaxweynaha wariyade warmaysiin madaxweynihii galmudug waa uu hadlay hadal culus oo ku hadlay waxa uu yiri shirki London waxba lagu soo yeeriyay wax fiicanna waa ay ahaayeen laakiin wuxuu yiri filinteeda cidi noo sheegtaa laga rabaa marka waa la yaabay Soomaalida Soomaa laga rabo filinta wana adeerta warku soo sheegtay aad ka dhageysatay xafulil wax leeyo saarin warani warsiin haay warna yuus ee wasiin haay baadiri koofar afrikaan oo kufri aday sidii eh iyo may aray aan wili ali aha walaa ii dagay waana buubay waari weebaga da aslaanka lugaayo weebaga da tis biyo wada ya da aslaanka lugaayo waari iyo la luwada fiiriyo ko waski siibay weebiga galay lu tohor ma digri ay bareed yahu ya asa gaadi galay yahu ma yasin ma la ya has ka shalta fihi ki hordan lu tugab sidii ma ka kale ka ko ya has eh qayb tii dambay tii ki kale la ka haytad le fiiriyo lu dunji weeliga iyo lehay gal awliina ma jeegadi waan awliye weligay ma aragna war awliya shaadin oo ay waajibkiisina waa la waraabi adeer kuwa fooxiyo badan oo awliya shaytaan ayaa noo joogaadeer kuwaana yahaysku adeer ha cuno war waa ogaa Donald Trump in la yiri soo wareejiyo anjala fara badan oo ka duubay dad mas'uuliyiin oo Mareykanka Barack Obama hata codna ka duubay laga shakisan yahay marka si loo baaro soo wareejiyo baa la yiri asagana wuxuu dhahay dalkana madaxweynaha ka
waraa noo sheegay kuwaasna oo talee sirdoonka oo goor dhaweeda oo xilka ka qaada ayaa mar dhaw codad oo ka duuba soo bandhigi rabe dhafooraya deesir waalkan ku wada dheew haa ka dhursi weyn haa dhalinyarada man ka dhursi weyn wariya dhalinyaradii hore ka daydi wariya hadii maliyan meedo malaayin dhamaato munaafiq sheeye imaamore ma anas ka daydi wariya hadii maliyan meedo malaayin dhamaato munaafiq sheeye imaamore ma nga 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 nga